بسم الله سلام الله عليكم مدن يا مروين أرضي دك قال لي هكذا وهذا عشرة تومي إسي ذات بوج براكتيس أند بروجرس يونيت كقوات كاسعي وان شيء إيه أوفن داس ذيس After I had lunch at a village inn, I looked for my bag. I had left it on a chair beside the door and now it wasn't there. As I was looking for it, the innkeeper came in. Did you have a good meal? He asked. Yes, thank you, I answered. But I can't pay the bill. I haven't got my bag. The innkeeper smiled and immediately went out. In a few minutes, he returned with my bag and gave it back to me. I'm very sorry, he said. My dog had taken it into the garden. He often does this. أرضي عشركم ولي بكشاك يا هاي إيه كشاك يا هاي إيه مجاي إيه بورصة ولي بنا كدي سنيا ولا لينك ساو possession لحان شجع إيه قاب كأريك يا كدي سنيا تاسي أن نحو أهانن نبرو هاي ولي بليا he often usbadana does this usbadana مروال بسدا سوبية سلي سوبية us markan una sida caadada yeeto hadalka ingiriiska waliba ka baranay sheyka macnihi inti la siyow it xayawaanaadka haddii shale ayi inti la siyow it meelo hobe iyo shale et inti la siyow it bini aadamkana waliba shale eh oo qof saddexaad eh inti la siyow he laakiin meelun waliba aragahayna inti ay oo xayawaan ee healing isticmaalow sababta shanta ma eed sababta shanta waliba eta qaynuunka iyo indexan dadka reer galbeedka ah luugada iyo iska leh yalka saleemay weeli adduunyada wadamadan reer galbeedka sida ingiriiska iyo faransiiska iyo mareykanka ay ka xuquuq weyn leey xuquuq bani aadanka tiidis aan ee waleey saas dartiye marmarna it yang isticmaalayaan marmarna hi yang isticmaalayaan sidaas lamid nyaanyurta ama mukulaala bashi iyo madamado eraayan it filadiyam eraayan marmarna bini aadamka naftiis it yalan isticmaalay oo markii una leena grammarka linka saw anticipatory pronoun oo ling isticmaalow it's you adu it's her iyo iyo lamid eh markan taas waliba muujiyaa intihaan has ka dhawaayeen xuquuqda marka hadii leen fiiri psychological sidii luqadiyan subsanta he often does this he us often badana does waliba subiyay this tanga subiye us badana sada subiyow de badana after ka badisha I had lunch ka badisha madi ana ka gadeey had aragni laakin had lama had se ka dhigi karto waliba ka dhigi karto teniska sagaalad ee siyadada erafaday may astaan eh past perfect tense had astantisma aha tan lamaadna have markii la kuweeli past participle verb may weeli past perfect waliba ka shaqeeyay past participle verb yak shaqeeyay haddaba have iyo has markii past la kuweeli may nagadaayeen had past participle kan had after ka badishe I an had lunch madi an had an daadadi lunch gada gadadi macni markii an ka qadeeyo at a village tuulo madi an ka qadeey ambonayto greere madi an ka qadeey greeradaas oo in mugaaye ka taal greere mugaaye ka taal madi an ka qadeey I looked for an waliba weydiisay my bag borsaday iyo weydii I and had left waliba an katabay it borsadaas on a chair kursi elentis an katabay borsadaas I and had left waliba katabay it borsadaas on elente a chair kursi elentis an katabay borsadaas beside kursigaas oo garab yaala the door ilbaabka kursi ilbaabka garab yaala iyo borsadaas an katabay and now atana it borsadaas wasn't matalna there meel sayow miyalna anan katabi borsada sayow anan katabi ilbaabka garabshay maaba matalnu as I was looking
as sidi an was looking for and waydiyay it borsadi borsadi sidi an waydiyay the innkeeper lanki mugaayada lahay milkiilagi mugaayada came in iyaha galay. Did you have aba qaadatay a good meal ha macni aba aantay hunguri fayla he asked iyo warsadi yari sida caadadu yata maqaayado caalamka oo international ka ah ama wadamaha macnihi horangmari markii aad magaayada aad kooyto walka aanta sida caadada ah wali badhiyaase inta badan intii lanka masuulka ah macnihi kabaliyariga ma ah lanka masuulka intii sukin kooy magali bilan wali fadahaad oo ku warsaday raashinka sida hay haye hungura aantay macnihi sida keen la moogaday macnihi wali ba ogaada faday wala iyo suubiyan hunguriga iyo suubiyan intii uu sahay wal dadka ka ganacsanyin oo magaayada macaamiil macnihi ah iyo inay ka ganacsanayn marka uu sidaas dartii wali balayaa did you have a good meal ad hunguri fay la aantay he asked iyo warsadiya eri yes ha thank you mahadsanta I answered iyo ka jawaabiya eri ha ami iyo ka dhikanta I answered iyo ka jawaabiya eri but lakin I an account awood miinlihi bay intii ana b the bill masaruufka bill may ay masaruufkii macnihi hungurigaada aanti hungurigaada aanta beesodii ada macnihi hungurigaada ka aanta biyowshe uu bill iyo leere but lakin I can't pay bill an m bii koreeri beese ma bii koro may beese mbi waayas I haven't an mahay sido eri. I haven't got an mahay sido eri my bag. Borsaday bu mahay eri. The innkeeper lanki mugaayada lahay smiled moosaday ilka edaay. An immediately si degdeg e wana went and buy out bananka anka bahay. Macni magaayadu gudaha yitay bananka an bahay. Lanki mugaayada lahay. In a few minutes daqiiqada yar he returned hanagadi daqiiqada yar gudaasho hanagadi with isugu wada my bag borsaday isugu wada and gave it a see back gadaala in see to me borsadaydi borsaday ana gadaala in see arwaayte after ka badishe I had lunch maddi ana ka qaday at a village inn mugaaye gareere ka taal ama tuulo ka taal markii ana ka qaday mal tuuladaas ama gareeradaas ashwa ma'e bangbanga ma'e hawal barbara ma'e muulmada ma'e hereridifua ma'e doy godobeya ma'e saako gareero yaagi kabaal yaalento ku mid ee mugaayo ka taalo waa ma'e bardeer tuuliya aan dhow too ku mid waa ma'e gaaldheero waa ma'e tugeyru waa ma'e inteew kurugdoor waa ma'e masiirka waa inteew we don't know bonkaya ma'e we don't know markan wali balina after I had lunch maddi aan ka qaday at a village inn mugaayo ka taal tuulo maddi aan ka qaday I looked for my bag borsaday weydii I had left waliba anka tabay it borsadaas on a chair kursi anka tabay elentis beside kursigaas oo garab yaala the door ilbaabka and now hatana it wasn't there ma matal borsadi meeli as I was looking for sidi an way diay it borsadaas the innkeeper lanka mugaayada lahay came in yaha gali did you have a good meal ada rashin fayla helay he asked ya I warsadi yes ha thank you mahat santai answered ya anka jawabi but lacking I cannot pay an mbikor bill maani wal bill ab mbikor I haven't got my bag and borsaday ma mahaysada ya eri the innkeeper lanke magaayada lahay smiled maani moosadi oo maani ilko ay daay koodiyo I haven't got my bag the innkeeper lanke magaayada lahay smiled moosadi and immediately si degdeg ah iyana went out bananka anka bahay in a few minutes daqiiqada yar gudaasho he returned hanagadi with my bag isagoo borsaday wada and gave it back to me reedana in see borsadii gadaalahaynka nagay in sheeni I am sorry
anakuhuma eri. He said, I'm sorry, anakuhuma. He said, yeri yeri lankas. My dog AK had taken yagadi yeri. It borsada ngadi into the garden. Mani, my dog AK had taken gadi it borsada into walibangadi the garden. Berta ngadi yeri. Mugayedi dabam bera kabalta la sasadaremas. He AK say, oven badana does this. Sada subio eri. Aikas badana salay wele. Lanki borsada mugayedi lanki hagalo borsada melundikada. Usuna gadi ha berta leji. Markan? Lankan madi moos daye ilko daye kooday oo lankan eray borsaday maxay sida oo kooday oo ba ogaay intii mar walba ay ka gaadaw mar walba he often us badana that's this sida soo biyo weeri hadal badal la ka taway us mar walba sida soo biye reegayna mar walba wali humaan ila soo biyo iyo mar walba walka suupiyas dadka hindeen eta feega wali balata abu antarash ii kohdis marki dab iyan biliska tumaw aragayn iya maddi dab iyan biliska tumaw iyo aragayn o xaaladan eed angareerati walaalki layki dilu haaye oo dadkina Soomaali la isla sheegadahayaan wali beeray lanko shab shab le eh hadalkaas ayuu nu waan dadku walgaradka ee waa ka shaq leey ka sayi wali ba reegayti la taa lanko shab shab le eh shimbiro ii shangartis karoraw wal malan sheegadaa weeri hadalkaas ay meeli ka dhihay aragaytana lanko shab shab le eh shimbiro ii shangartis karoraw wal malan sheegadaw shanjartala ka boodi sheyko un ogayna oo sharci keer into eh sharafta lanka dheelaw sheeka min furaw eri shoobtoy ana sharafta lanka dheelaw sheeka min furaw shanjartala ka boodi sheyko un ogayna oo sharci keer intoo eh sharafta lanka dheelaw shoobtoy sheeka min furo ana shoobtoy sheeka maaba min furaayr waliba leeyaa lanko shab shab le eh shalay geerad shalay doonti sheentay shooba waa jire eri goobto shangee gudaashe sheek haan la kugu weeli hadalka khatarka ee waa ko goobto shangee gudaashe sheek haan la kugu weeli shoran shor beeg roogo shilinko maa ka dhiimaa shiil toobiyuu eri shoobtoy goobto shangee gudaashe sheek haan la kugu weeli shoran shor beeg roogo shilinko maa ku dhiimaa shiil toobiyuu eri shiblay teri mi iin roonge reegayti leta hoo sheeg doona ka daranta hoo sheegona ka daranta shibley eri macnihi shibley teri mikin rong hoo sheeg doona ka daranta shafarlankii qobati baryoodi in shilaaya we eri ana shidoysana shileedaya shidoysana ay gorodo korhe ay gorodo kor arladii ay gorodo kor warkan shafarlankii qobati baryoodi in shilaaya we eri safarlanki qobati baryoodi lay in shilaaye ana shidoysana shileedaya shidoysana shidoysana eri laakiin abwaanka hadalkaas yow haan isu unsuubi usu iska fiiriyaay ya haan jibaabi qof kumid eh matalaada waliba leeyaa qofkaas nuurta arladii ahaytay jeel shakal galay lanki daba shukaayona waad shidoysanyaa tari argoayte macnihi abwaanka linjibaabo haaya hadalkana meeli ka dhihaa isla gorniya taawiya jeel shakal gali lanki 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 daba shukaayona waad shidoysanyaa tari
shilaylimo garboodi i shiidi aw madow haang dhadhaab oo shina galii iyo jeelkay inshafaroysinyaa ay ishaafiye tiri aniin ay ishaafiye su-aal eed inka kangu shilaylimo garboodi i shiidi aw madow haang dhadhaab oo shina galii i dhadhaab oo shina galiya jeelkay inshafaroysinyaa aniina ay ishaafiye aniina ay ishaafiye shiblay tiri mikiin roong iyo tiri hoo sheegdon ka doranta shimbir ariir qobatii lamasheyko andhahoyt hadalka khatarka ina waa ko shimbir ariir qobatii lamasheyko wale andhahoyta tiri dil i geere ma aha shimbir hoba ariir qobata ariir hoba shimbir qobata shimbirtaasayow dhimashi inololaan dhahayt wal ku dhahaya male dhimashana walan fila sidii oon ka dhadheelayan baalaya ka tafaayan ka dhadheelayan huujhuujayaan buunyoyaan nolalna walan filadayha intiiyo baalateenka tifno macnihii kafara basatona walka yaaba laakiin teenagda doonta la ta'da xubwantarashow adagoo arlaadi eh macnihii shimbireerigobati ee taa fokada doonta mise warka dili doon shimbireerigobati lamasheyko andhahoytaya ada shidoysanta tiri shilayda waa shidoysanta ada shidoysanta shilayda ada shidoysanta shilayda shidoysanta mayka koyti markan shilaydiisa shidoysi macnaha ada shidoysanta shilayda shidoysanta waliba laaka naqigahay hadalkii reegeyta hadalshahaya buantarishu su-ari waabane saraarkaya ii waarnyo magugsuman walla tuugi weysaado mugshe wasag i dhoobe eh wajeer oonsho magooyaa walba miintaraw arga hayte wajeer oonsho magooyaa walba miintaraw warooshoo afka fuulan hareed wangmay tahaan ee wubiyo qulqulaw wentaabko meelo roogo waran inhaysada wir daarna ling eraana wal yaabi hadalkii usu eraa yalaha ka naqlihay fiiri ha wang mayaagay weejidow wal king hiiliyow i walaal horba ngawaaytay weejidow weejidow ada ada weejidow walaala lakiin waay aragaaytay shilayada markan markii yeelata hadalka miila ka kooyo haay shilayada shidoysanta ha maalintii nin isku weeray weliimadii gaalodii ii waayeliintii aamadu waxa tireenaa walwiinkoo hallaawey maduuse eraayi yallah ka naqliyahay hadalka yaa ka naqliyahayta maalintii nin isku weeray weliimadii gaalodii ii waayeliintii ileen suuganta ama reegeyta hadalja silsiladu isfasire maalintii nin isku weeray weliimadii gaalodii ii waayeliintii ulmaadu waxa tireenaa walwiinkoo hallaawey ama aamadu waxa tireenaa walwiinkoo hallaawey wadaanta eelkoo ka dhiiday ay walkiin tare ha jinka walweeldhadiilay haddii weligaa sugaasa waayo waawayko isgoow walba la kiinsiyaana ha jinka walweeldhadiilay haddii weligaa sugaas warshado burqudaayaan waawayko ha isgowlay sanka la weydiyaaso walba la keensiyaana wal yaabiye eri wang mayaagay weejidow wal kiin hiiliyow i walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaala la kiin waaye eri wal nyanyaanki i wiirki i daweede eraykun eed farnya ka tirsada wal nyanyaanka kow wal nyanyaanka i wiik lama i daweede sidda ma aha okay dastuurka dowladdana fiiriya mayka qoran may awoodda lengeybsaday wal nyanyaanka i wiirka i daweede wali ayin ogaateen weejidow talloy waqtikii galay weysaasoy tukooye eri wal nyanyaanka i wiirka i daweede wali ayin ogaatay weejidow talloy waqtikii galay weysaysoy tukoy hadalka markan meelaha ka dhihay markii ilata shimbir ariir qobati lamasheyko andhahoyto waa ada shidoysanta shilayda waa shidoysanta tari reegeyta hadalse mado unaga kormaraan waliba leeyaa mar walba sida suubiyati casharkii buugga aragahayne lanko shabshable e shimbiro i shangartiska rooraaw walmal an sheegado shanjartalo ka booday shayko an ogayna oo shar i keer antoo e sharafta lanka dheelaw
شاكه من فراو شوبتو يعني شاكه من فراو بقى رجعتو ولي بلتا لانكو شاب شاب لا شلي جيرت شلي دونت شنتي شوبا وجرا قبتو شنجي قداش الشيك هان لكو ويلي شرانشور بيق روغو شلنكو ماكو ديما شيد لطوبيو شوبتوي شبلي تري ميرني هو شاك دونك دورانتا شفر لانكي قبتي بريودي انشلاي ليو أنا شدو يسنا شلي دي شدو يسنا وسي اسكا قرين تيو شدو يسنا ما ها اوكي تيغي تي مركن ولي بانك جيبا بس ايانا ارلادي اولا تا جيل شكال غلي لانكي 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 دابا شكايون وات شدو يسنا شلي لمو غربودي شيدي او مدو هان دداب او شنا غلي dadab oo shan galiya jeelka in shafaro isnya anin ay shafi water shiblay tari mikin rong ho sheeg doona ku doranta shimbir arir qobati lama sheeko ndo hoyto wa ada shidoysanta shaleeda wa shidoysanta he often does this us markas sudun asubiye after I had had lunch at a village inn kabaadisha madii an ka qaday mugaayi ka taal tuulo I looked for my bag an borsada ay weydiisay I had left an wali bank taway borsadaas it on a chair miss elentis beside miss ka say on dow the door il back and now hatana it wasn't there me la say mataal as I was looking for it sidii an borsadaas in weydiyay the innkeeper lanki mugaayada lahay came in iyaha gali Did you have a good meal at the ration file aunty? He asked ya iwarsadi. Yes, thank you. Ha, mahat santa, I answered ya anini jibabi. But lacking, I can't pay the bill and besadam bikor omu gaedan hunguru kakaami. I haven't got my bag and a borsadi mahaisida. The innkeeper lanki mugaeda lahai smiled. Musidi and immediately islamarkina went out binanka ambahi. A few minutes daqiiqada yar ku badish in a few minutes daqiiqada yar gudaasho he returned with waliba lanki halanagaday my bag borsaday and gave it back to me gadaalanaha in si I am very sorry and eeda anku huma he said yeri my dog AK had taken into yaan gaadi borsadun the garden berth he often does this usbadana sada suubiye comprehension braces and composition fahan gaaban ee alifo walere comprehension waliba la ka macneeyay fahanka leere compositionna alifada leere answer ka jawaab this question is su'aalagun in not more than walanka badan ay 40 words afartan eray geega asharka yar yamaay 40 words leeya did the writer lanka qoraaga eh have a lunch did the writer lanka qoraaga have a lunch ka qaday at a village in mugaayi katal tuulo ama gareeri ka qadayay madonna bibita wal erkor laakin bibita naftiya ba afgalaad ama aftaliyani eh or not bonay to maka qadayna reegay meerne macni madiya bibitada safayasi ma erne ha wali beerna suuganta reegayta mayka eh vitamin eran vitamin ke vitamin ku eran vitamin bambelma bilis ka dari bibitolin seeda weeren dadki jaari di dhilay jaray vitamin erang iyo vitamin erang b da ka saayeen harafka dilqaafad diideen vitamin bambelma bilis ka dari bibitolin seedere bibit markan af ajnabiyu laakin walis la gorday meelun sambuski biyo gaboobon la ka gadaw markan in marna bibiti ata mugaay stow wali balana the writer lanka qoraaga eh had lunch wali ba ka qaday at a village in mugaayi ka taal tuuli ka qaday jawaabti oo kooban wali ba nagadaase the writer had lunch at a village lambar lama could she ilaan qoftaba bilaamay ahayti could she ya awoodo kortay fine intii ay hel her bag borsadii after ka badisha her meal markii hunguruje aanti ama hungurushe ka badisha ama markii hungurushe aanti ka badisha borsadii ay hel kortay could she find ya hel kortay her bag borsadii ay hel kortay after her meal amstie
بعد جوابتو ولي بوها She could not would mean lahayn fine until hell her back poor sadie after her meal amistia ku baad jawaabti oo kooban wali banagadaase she could not find her back after her meal number said could she ya awoodo kortay bay intii beed the bill beesada ama masariifta or not bonito would mean lahayn Could she be a bikortay the bill beesada or not bonito bikorna jawaabti oo kooban wali banagadaase She could not would mean lahayn bay intii beed the bill beesada intii beed would mean lahayn She could not pay it am bonito wali beere korna She couldn't pay it Lambra far Who I soon isla markiba found heli it borsada for her iyan heli borsada isla markiba iyan heli iye who soon found it for her borsadi ay madiba ng heli jawaabtu wali buwa the innkeeper lanki magayada lahay soon found iya isla markiba it for ng heli her borsadi ang heli Yeah. The innkeeper jawaabti oo kooban wali banagadaase the innkeeper soon found it for her Lambarshan where ante had his dog Aishay taken into Ngadi Aishay into Ngadi borsadas Where had his dog taken in it Aishay into Ngadi borsadas His dog Aishay had taken Gadi it borsada into wali bangadi the garden bertan gadi jawaabti oo kooban his dog had taken it into the garden key structures wali bu aha furaga dismayalku key wali ba leeray furaga structures wali ba dismayalka key structures wali ba leeray furaga dismayalka half study broyal carry these uses isticmaaladun of half استعمال لدن او هاف لين استعمالوي بر لين استعمالو بروي لكاري استادي بروي ذيس يوسس استعمال لدن اوف هاف او هاف ايه هاف يو اد هاد لانش قضيتي يت ويل قضيتي بيرفكت يو كي استراكشر 19 فور ديسمات كتم اي سغالها كا ارق دي لكاري هاف يو هاد لانش يت ويل قضيتي كي استراكشر 19 فور ديسمات كتم اي سغال افتر اي افتر هي هاد فينيشد madi us dhamaay ka baadisha madi us dhamaay work shaqada madi us dhamaay he us went wali ba ambay home idan bay key structure 39 for dismet ka sodon isagal ya haka aragniya la kaari walaagun walaadaha martiyo wali for dismet ka koy after he had finished ilan bugun has kana nagade dadka qoryana eedahan ka taadare after he had finished ka baadisha madi us dhamaay work shaqada dhamaay he went home us idis hang nagade why home wali bo idaw my adago an ka darna ya lahanshe saasket instead of saying into an era funny he owns us wali balaya a new house us maani guru usuban ama min usuba leey into an era funny we can say wali be era korne he has us wali balaya a new house it usuban leey era korne He owns his wali balaya a new house guru usuba lay into another affair he has a new house ear corn and bonito wali ba or ear corn he has got a new house us it usuba ngali sadan ear corn he possesses us wali balaya a lot of money besa badan ya lay into another affair wali ba ear corn oo ku si may he has a lot of money us besa badan lay or bonito wali ba era korna he has got a lot of money baasa badan le intan ba sahanyin hadal suurado yow shay ingiriiska ka dhaajar does he us possess leya us a lot of money baasa badan leya okay me laakin su'aalaha magada korta dadka birshay dadka iska masqan ma he possesses a lot of money leri he possesses a leri does he possess mailing eri does he possesses mailing eri why su'aal la say su'aal aftiinin in baahan he possesses wali balaya sababta leen ari wali baa simple present tense lamaada jumlad simple present tense tense kasta wali baan qayb samay ma aha afar affirmative oo akhbar side
question oo su'aal side ah negative oo diidme ah in negative question is su'aal diidme is wadadan ma aha ha okay affirmative markii simple present tense jumlada ada dhisaasu subjective markii ada sheenta wali baba khasab ee hob subjectiga say singular shile ay markii ay la kareeb wad shilbo ay ficilka wali baba la ka dare s ama e s la ka dare kasteena ficilka ka dhamaado sada est wali baba la ka dare es jamac markii simple present ata sidaas tartiye jumladun he possesses markii simple present tense oo affirmative akhbaro akhbarta markan subjective in shilling nagadi he madama meelum koy sharciyi unugo rahana es la ka dare ama es la ka dare ficil shay laakin markii su'aal ata do your das ya su'aal sam weelaga ama su'aal sameeyaga la hormariye do all siyo walwalba oo jamac ee markii ay la ka dare das all siyo walwalba oo shilay salaahan do waliba la siyay I you we they do I do you do they do we okay he dash no waliba la siyay walwalba oo shilay markii ay la kareeba dasi dashi das it pronoun is kasa lingibi hataba markan maadaama su'aaliyata su'aal hob das am ficilki subjectigi ficil shay la siyay s am e s affirmative madiata madi su'aal ka weelaw das ma ilan la shayn das hob iyo koyt s am e s malka daraw ficil shay sababta liin ka daraw ay ma et waliba la eray lan horan aami gadaal miin aama lan horan aami lan walaashay hormar sidii gadaalna miin helaw taas macnaasha ma et he possesses madi una ernay es ta waliba an ka darnay he the subject as ficilka gadaal possesses waliba an goro maase p o s p o double s e double s ma ha es la ka dari possesses anaga ti ma ha es ta hatana ma dhugna inta dhunti in ka aaloy es ti possesses la gaadi madi su'aal ku weelay do lay es la ka dari hatana do madi es la ka dari dash anaga ti markun hiidi madna es ta hor gadaala leen ka dari ficilka possesses la eri madna do di ya leen ka dari oo es leen raasi dash la eri markan es ti hoob la qaadi markala nama kooyo kartu ficilka reed shay marka saas an goranen dasi us possess leya a lot of money ba sa badan leya su'aal ma aha wali ba rekorne bedel shay has he a lot of money ba sa badan leya or has he got a lot of money ba sa badan leya he doesn't is malle he doesn't possess us malle a lot of money ba sa badan ma haysada ama ba sa badan malle million erak ka erafani wali ba erakorna ha he hasn't a lot of money us ba sa badan ma haysada or he hasn't got a lot of money ba sa badan ma haysada sa sa erakorno instead of saying into an erafani I took an wali ba qaaday path goboysi qaaday before dinner ashada hortiye goboysidi million erak ka erafani we can say wali ba erakorne I had a path ana goboysidi before dinner ashada hortiye take qaaday a cigarette sigaar qaaday meeli la ka erafadi hoos sigaar meeli la ka erafadi take qaaday a cigarette sigaar qaaday meeli la ka erafadi wali ba erakorne half a cigarette sigaar ho af ingiriis ka wada faraasa half u ho I enjoyed ana ka raahaysidi myself naftay in ka raahay naftay ka raahaysidi at the party xaflada ka raahaysidi meeluna ka erafani wali ba erakorne I had a good time at the party xaflada waqta fayleha ka qaadadi I received an heli ama gadoomi a letter warqada gadoomi from wali ba warqad ka gadoomay him us yesterday shalay meeluna ka erafani wali ba erakorne I had a letter from him yesterday shalay warqada us ka heli ana hagadi war buuga warqadis exercises layli markan these questions su'aalahun are on waliba qoranyina ama saaranyina dibasage qormeeda write qoro la keri a complete sentence jumlad dhamaystiran qor in answer jawaabta ka qor to each question su'aal kasta jawaabtiya jumlad dhamaystiran ka qor ko when am did you look for am ada
raad city ama weydii city your bag boorsada ama weydiidii boorsada ama weydiidii waliba lana after ka bacdishe the meal macnii hunguriga ka bacdishe aamista hunguriga ka bacdishe I had an looked for waliba weydiiyey my bag boorsaday jawaabtii oo kooban after the meal I had looked for my bag jawaabtu waa tay lambar lama what had you done may soo bidi what had you done may ka soo bidi with your bag boorsada jawaabtu waliba waa I an had put waliba dhigay it boorsadaas on a chair miss beside kaaso kursi erafari beside kaaso dhow the door albaabka I had left an record. I had left it on a chair beside the door. Jawaabti oo kooban. Lambar sedde. What did my the innkeeper lanki magayada lahaye ask you ku warsaday? The innkeeper lanki magayada lahaye asked me waliba ay warsaday. Have you got a meal? Ama have you had a meal oo kala? Rashing antay. Lambar afar. Why can't you pay me in BY center the bill bilk? I haven't got my bag. Jawaabtu oo kooban. Anu ma haysto boorsaday. Lambar shan. What had my the dog ache done ka soo be with the bag? Boorsada may ka soo be ache. What had the dog my ache done ka soo be with the bag? Boorsada. It aches. Ambona ito wali bera korne hai. The dog aiku had taken gadi it borsada into the garden bertan gadi. Jawabti oko abin. The dog had taken it into the garden. B. Sablai gili ya lakari. The correct form. Gabka sahade gili. Have. In the following. Walaha darayaran. Do not refer to gadal in inka kanaga toya lakari. The passage gormeda until you finish inti aada kadamayasa the exercise. Leiliga inti aada kadamayasa gormeda gadaal ininka kanaga toy. Iniska yaan toy. Iniska yaan toy. Waanu. Waanu di hadal kirregi haangu. Sama utum isi da jarle etaha. Wali faddan isin iye midirni. Ho sagal bilot isi kay ur kay haki sidi. Hoos sagaal bilood ii sidsho uurka hakisidii oo la sokeeyay imikii ushii samow waanadii aan okay ko after ka bacdishe maylena meelun I dash dash after ka bacdishe I had lunch eran maddi anaka gaday lamaadun had garanay aan malee sababta koes perfect you After I had lunch, kabaadisha madi anaka gadaay at the village in mugaye kataala tuulada madi anaka gadaay I looked for my bag boorsaday weydii lambar lama I dash dash left meela say banan waliba gliyane had I had left it waliba anka tabay on elenta boorsada waliba anka tabay a chair kursi elentis beside kaaso on the door albaab lambar sedde Dash dash a good meal. Mailan meelun. Have you had a good meal? Rashin fail antay. He asked ya warsad. Lambar afar. I can't pay an mabikor the bill. Bill ka mabikor. I and a dash dash got waliba helay my bag borsaday. May gliyan meelas. I can't pay an mabikor the bill. Maani baasada ma dhiibi karo. I haven't got Elena. Ma haysid my bag boorsaday. Saas lambar shan. I'm very sorry an eed an kuma. My dog AK dash dash may gilyan had. My dog AK had taken it ya boorsada sayo ngadi into the garden berta. Markan hata sahni. Ma hatan iyogo sahanga ka dhawaagan. Ko. After I had lunch at the village inn, I looked for my bag. Lambar lama.
I had left it on a chair beside the door. Lambert said. Have you had a good meal? He asked. Afar. I can't pay the bill. I haven't got my back. Shang. I'm very sorry. My dog had taken it into the garden. See, in which of ke kumid eh these sentences jumlada ugu can we put od una dhaka korna the verb got after have gadalis got ke dhaka korna ficiladu eden fang in which of ke kumid eh these sentences jumlada ugu ke kumid eh can we put una dhaka korna the verb ficilka got ke dhaka korna after have gadalis go he had his drink warabi he had his drink waliba macni warabay before dinner ashada horte drink warabo ka alcoholada wala ere alcoholada kamrada wala ere biyo caadiga kulli wala ere kor he had his a drink warabi before dinner ashada horte warabi haye god inta gili korno he had got drink before dinner era korne maskanta shagayto la fadaya he had got a drink wal era kor he us had got maani a drink he had datio ya got gili korne he had got a drink before dinner sharciin hay tel ka era kor ha ani sharciin hay may got ficilkaas bastina ay past participle saasakee oo fadaas get iyo koy past got iyo nagade past participle kana gotten iyo nagade ma aha ha hatan iyadoo saas eto got naftiye iyo marna ling isticmaala karo past form marna ling isticmaala karo adagoo gotten erna past participle verb waliba era korte adagoo past perfect isticmaalas iyo adagoo past I got money base heli era korte I had got money na record sharciiga laakin wali ba hay intii aad tarmaayne I had gotten ha okay got wali bana wa flexible madona basti walan isticmaal kor iyo got eta isla sidii aad ugu gotten in aan bedelnaan past perfect la isticmaal kor infinitive past perfect saas isla gorane okay sida kala hoono degnaan markan hoona had oo baasta caadi ah iyo got oo baasta caadi ah iska darnoona markaas waliba nisbeeyi korne emphasizing verb sharci meel walba naxwoga axkaangan kale kor laakiin hata saxanta bawna got erne he had got a drink before dinner ashada horta iyo waraabi Mrs. Sullivan ama Sullivan naag bilaamaytil erow has a lot of money baasa badan haist Mr. Sullivan qofta leeraw has got a lot of money record baasa badan haist lambar said he had us to leave early anti us dheelmado us waliba erkorne he had to leave he had got to leave erkorne we have had a long conversation we una have had waliba weldanay a long conversation macni isla sheekaysado dheera qaadanay ma aha ha waliba erkorne we have had got a long conversation my mother aday has waliba qabtay a headache madaduri qabtay headache madaduri leere kaniniga jaray ayu madagay mbiyen may ima hatiraba ayu madagay leere Soomaali gudashay waqta markan my mother aday yeer korna has got a headache madaduri qabtay Lamberley they had you a good time waqta fayle ka qaadadeen at the party haflada
معني ولي بأركرنا they had got a good time at the party حفلت ده وقت فايلاح قادين تضبه this sock اسكال شدون has ولي بلتا a hole قدلت in it قداشي قداشي قدلت قدنت هول مدانو ولي بأركرنا قدنت يا أركرنا أولادي ديليين قدكي مرنا بميل بخارك أي ولا أركر بنجواني هان ولي بأركرنا هان This sock has got a hole in it. Number seat. She has to be in tea how to patient. To dulgadle with him. Yeah, until in dulgad to patient. Walibal ere dulgad kalere. Sabark. Yeah, until in summer to. My record. She has to be patient. She has got to be patient with him. That's a record. Lambar Sagal. I have an a bath. Go boy today every day. Malan kasta go boy today. I have got a bath every day. Malan kasta go boy today. Tumung. This room golkung has wali balaya four windows. Afar shubaka am afar dari shilay. This room has got four windows. ولكن افردريش لي لكن قول افردريش لي بسم الله he has us my dumu he has us a farm us barely he has got a farm yelan us barely lambertum ilama we un had wali balana a letter maani un wali behelnay warqad from koyti jil lankal ero jil yesterday shalay warqad jil koyti helni We had got a letter from Jill yesterday. What is the good of the special difficulties. Waliaba gasko adak. Read akri alakari. These sentences jumladogun akri. Each one to cast contains waliba kakobanta. The verb give fi'ilka give ya kakobanta. The verb fi'ilkas has waliba laya a different meaning. Ma'ana gaddisinga lay in each sentence jumlikasta ma'ana gaddisinga kalayu. Read akri alakari. These sentences jumladogun akri. Each one to cast ama ku cast contains waliba kakobanya the verb give. The verb give fi'ilka give ya kakobanya. The verb fi'ilka has waliba laya a different meaning. Ma'ana gaddisinga kalayi in each sentence jumlakast. He us returned hanagadi with my bag porsade halanagadi and gave it back to me gadalan in si markan give back gadal an siyo markan give in may nagadas give in isiw in kutab your copy books bugda far guruga in kutab to me ana he can't continue sumu wada karo fighting dagaalka ma wada karo He will soon slamarkiba give in is deep down. Give in is deep down nagadas. Tabaw may ay markan in kutab in deep lay maaha. Lankohab dagaal lako kaatkaadon is deep maaha. Deep down lay marwalba. Bo anayas wali balamid ata. He will surrender. Arayga aadiga surrender is deep down. Deku asad markaad la tokal warbixinta caalamka markaad diyaarayas. They iyo ko asset wali ba ka kasbanaayna they wa ko asset wali ba ka kasbay to surrender in iyo is diiban after ka baad shemadi they couldn't a word of iyo gaashanka and ka waayeen ama gaashanka and daruuru waayeen the military action tilaabada military resulted from Nkokoiti the enemy aduk markaad la taato they ko asset to surrender or they were coerced to surrender after they couldn't a word of the military action after they couldn't a word of the hazard of the military action resulted from the enemy okay hor under I gave away
أنا ولي بها أنك سيو my collection of stamps استامبيالك أروريسك إيه to the little boy رينيو يرا معني كوريتشي I have given up on إسكدافي smoking cigars إسكدافي روجيو I've stopped يلا معنات three of سدو كميت إيه of the officers معني three of the officers سدو كميت إيه سراكيل gave themselves up to معني is leaving to the enemy ذوكا إن is leaving give up walibaliya they surrendered is leaving word is area oven badana confused like warero beside ye besides beside garab yalo besides nanka hayna accept hatayu beside ye lakabare come call you and sit fadaw beside me and garabka ya fadaw next to me and garabka yu an rigaga ya fadaw koy eraygun ingiriis ne eyo ogaada afmayka dadka barshay wali beeraayn dadka luuqado ka taqasusi afmayka wali beeraayna ingiriiska u sii eedan ka dhaw tusaale ahaan madili leey koy eraykun koyo maaha ingiriis ne eyo marna wali banagaday xishood ka nagade ama shii ka nagade shii u afmayka asal jee koy COY aan gormay wali ba jaray erayo badan oo xataa jumlad ka galaw mayka ingiriiska inis dhaw I okala I aho ingiriis kana anu I shall be thief oo badatar I shall be thief oo badatar af ingiriis kooli buu ana tuuga nagada doon I ana shall be wali ban nagada doon thief to af mike na may nagada soomaaliga I shall be shall saru thief tuug macnihi thief ka ama araarta shall be kasena markan eeda in iskiri dhawiin Where is oven confused? Come koi. Taasna wali ba kudambu itay dadko bershay. Nti makarnaga da meles. Come koi and sit fadaw beside me. Beside this madilla karreba. This photograph. Masabarkung madilla karreba. I have an wali ba haiside. A number of others hano kala. Ma'anasha wali ba lato eta beside this in addition. Intas wali ba in si deru. Beside this. مدلة كرابة This photograph ما صبركم مدلة كرابة I have a number of others أنا هانوكالهاي سيد In addition to معني انتاس ولا هانوكالهاي إن سي ديرو ولا سلكاس يتاوية ميلون ولا يركو انتيل لك نغدو لينباهن Read أكريا لكاري These sentences جملة دوغون أكري Each one to cast the containers ولا بها كوبان تا The verb give فعلك give The verb فعل كهاس ولي بليا a different meaning معنى قدي سنة كلي in each sentence جملة كس He returned with اس ولي بحل نغضي my bag بورصدي and gave it back to me قدالان هين سي give back قدالان سيو give in انديبو اما سيو give in your copy books to me book دا اسي اما ان رب He can't continue اسمو ذكر fighting دقالك he will soon اسلامر كيبا give in اس ديب دون معناه شما يت give in he will surrender اس ديبو I and gave away كتبي my collection of stamps to وليبا انكتبي the little books معني استامبيالك معني اسكدر درك انو قير انكتبي كوري كير I have and given up اسكدافي ام اسكروجي Smoking cigar dowoka am cigar dowoka is karoji. I've stopped yalla ma'nat. Stop. We give up. Three of Seduk commit our officers. Seduk commit a sarakiling. Gave themselves up to waliba inis diben. The enemy adowka inis diben. They surrendered. Ma'na shamayat yu isi diben. Word is often confused. Ereyo badana lakwara raw. Beside. Beside. Yana nabare come koi and sit fadaw beside me garabka ya fadaw next to me rigaagay nagoy beside this namay at beside this madil ku reba this photograph masabar kun madil ka reba I have a number of others anna hanno kalo haysada in addition to yalla macnat intaas walaa in si dheer exercises may a leili you sabalay gilgiliya la kari there's missing words ereyo la waysanya in the
following sentences جملدو هدرران قلقلي سبلاي قلقلي the missing word is اريالو ويسانيا in the following sentences جملدو هدرران كو will the person of ka who took kaso قادي my ruler مصردي قادي of ka قادة دونو will the person of ka who took kaso قادي my ruler مصردي please fadlan give it see donte hay ma iran back to me gadal in see donte wa took macnahe sidoo laha ka saaro adiyo haddi oo bilir dagaal i dhiba kooy ma dagaal adoon laakin dagaal na hata meelas sidan badanta laakin lanka qaado doon mastaraday gadal in see donte dignimu took dad bungu will the person of ka who took kaaso qaadi my ruler mastaraday please fadlan give it back to me gadal in see donte mastaradaasay tiday eh lambar lama when am my children awlaaday grew up am awlaaday koreng oo maskanta ka koreng I gave maya when madi my children awlaaday grew up koreng I gave all their toys I and I gave see all their toys alaba alabaytiyo away iranam sain in away lamadaba see you number 7 when am do we on have to at ama ni wajib at give mayran when am do we have to am ni wajib give ani una away a give up anti una rojin ama isku dhaafna our composition is alifading ama urinten wal erkor lambar 4 we on war losing waliba dumiyane the battle dagaalka lumiyane macni dagaalka macni ha itali yarayani but lacking we on did not give mayran dibow ko mayran we did not give in on misdib am bonito waliba erkorne we on did not ourselves we did not give ourselves up on a misdeep give in ye give one is up no wal error misdeep maani we were losing the battle dagaalka wayno galan maani galan wayno galan hooseeyni dagaalka galan hooseeyni but lacking we did not give up misdeep we did not give in on misdeepna saasana faile be supply gilgili alkari beside or besides beside gilgili ama besides gilgili in the following hanga dareran ko football bononiga lugto he plays tennis beside ye gilana misbe besides madil kareba football bononiga lugto madil kareba he plays usuli ba dheley tennis ne dheley tennis san si dheero besides gilgili tankowa tan lamaadna iska id can you see ada araga korte that boy kurikas standing ka so surun beside the tree geed ka garabshay surun arday asharki tumii siyadat book practice and progress unit ki kowat melunga ninka dhanya new concept english book ho isin ambahanting bugun oo sharaxan af my ama lahjada mike ee lahjada maha my imha lamaadu bisugo ka fasirin ti ada falaas oo liban kala hariiri kortay adagoo hadal badaas cd buuna ka indiraana email address iyo in adan luflufate@hotmail.com in bonito adam space increase@hotmail.com walibana barnaamijku mar walba siin deersiyay baxda maalmeenta nabad iyo walbarashada jeel walibana hsink deersiyay maalan adan ingiriis ama adan ingiriis sidii san ka saasan walibana naftay in nafting andir daarmaayo rabku absintamay wali dhamaanteen adoomada ilaahay ana safka dheer oo geeridana ku wada jarna qabrina injeedna amalka ilaahay dartiisan gobay may weeli kan adan amal falaastaraadiska arag oo haye saheedana badsoo safarka eedan dheeriye hamuulkan iska yaraay kalkalaaga la kordoona ku eedan ka kanu wali banna sinka katabay ama iska dhaafane asharkun asharki higa intii uu ka deerana ka hor hoob oo nala shalgaadada may weeli nafta imaanan nin ata malna siina
koor hoob unu meesha qaado casharkun casharki higa iswayne ballanteen weliba etaho leer jannatul firdowsu insha allahu asalaamu calaykum firdowsa. A good meal. Ha. Meaning, aba antay.
குரு ஃபைல்ல ஹி ஆஸ்க் ஏ ஒரு Mm-hmm.